Badhasaabka cusub ee gobolka Gabiley Mustafe Cabdi Ciise shiine ayaa maanta Kormeer waxa uu ku soo maray deegaanka degmada Agabar oo ka tirsan gobolka Gabiley waxaanu safarkiisaasi Badhasaabka ugu kuurgeliyay xaaladda dhabta ah ee ka taagan deegaankaasi isagoo Badhasaabku maalmihii ugu dambeeyay Kormeer ku marayay deegaanada kala duwan ee hoos yimaada gobolka Badhasaabka gobolka Gabiley warbixin kooban ka dhageystay gudoomiyaha degmada Agabar ayaa warbixintii gudoomiyahaasi waxa ka mid ahayd sidan waxaanu soo sameynay waati digmed asuraa ugu bihaan ba qona waanaga markii xilka lagu wareejiyay halku oo ciyaar ka yataan gol waxa uu soo sameeyay qoranka muujinaya in xarunti digmeda silan waxqabadkii degmooyinka ee uu sheegay barasaabta oo xilka jinti ee uu tiri yaa ugu kuma jirin walaal adiga soo sato arabsi waxa laga qabtay gibiri xilka qabto ba jaalaale badan u sheegay ee sidoo kale qaar ka mid ah cuqaasha ku dhaqan deegaankaasi oo iyaguna halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyay isla markaasina ka warramay baahiyaha ka taagan deegaankaasi ayaa waxay dhahdeen xagga gobolka niyow markaanu dad beerilaya nahay waxaanu ka yarnahay aad nacam xaaladaha naga soo gaaray waa darbuushi wax muqdama waa sidaa ay sheegeen oo mid kastoo yimaadaaba meeshii oo iyadiiba yar go'doonsan markuu yimaado isna wuu ku dhex haftaamo runtii may firix firix yanay haddana wax muuqdo oo qof aad u tilmaamo oo isku kabkab hoose mooyaane oo weyn oo de ay kelidood muujiyeen way iska yarta marka aan ka warramo xagga xaaladda beerilayda duux waa duux ballaaran dadku waa beera ku nool beerihii sanadka waxbaa uga yarbaxay kulley ayax baa soo maray kam waa meel abaar kam maalin oo iska leh waa meel uu ka biyay waa meel halka maadan wey wadalka fartankiisa ku taala waynu ognahay dadka intay miyaan ahay xareedood haydoon ku iyo daaraan ku dhisanay gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay Badhasaabka gobolka Gabiley Mustafe Cabdi Ciise shiine deegaanka laftigiisa waxaa loo baahan yahay inuu noqdo deegaan dadkiisu ay diyaar u yihiin inay duludoobaan waa inaad heshaan caafimaad waa inaad heshaan waxbarasho waa inaad heshaan arrimihii aasaasiga infrastructure-kii hore waa inaad biyeeshaan waa inaad leeleeshaan waa inaad wadooyin heshaan waxaasoo dhan waxay ku imanayaan inaad idinku tihiin dad dowladoodii iyo shacabkoodii la shaqeynaya dad la shaqeynaya bilayskoodii hadduu askariga keliya yahay dad la shaqeynayna tiin ba miin oo u sii haynaya meesha intuu soo quraacanayo saldhigu sii joogaya idinka laftigeen mas-uuliyad baad saaran waan arkayaa dhaliisha maamulku uu leeyahay ee meesha taala dhaliil ka weyn idinka saarantay ko waxaanu ka doonay canshuurtii gobolka inaad degmada aad bixisaan oo haddii aan canshuur maamulka lehin inankaan keenaaba saas u cadayaan oon doonaa gaari keliya inaad isku haysataan waa nasiib dar si kastaba haatee Badhasaabkani cusub ee loo soo magacaabay gobolka Gabiley Mustafe Cabdi Ciise shiine ayaa waxa uu muuqdaa mid dardar gelinaya samayn socodka howlaha degmooyinka iyo deegaanada hoos yimaada gobolka waana tallaabo u horseedi karta horumar la taaban karo haddii uu taasi ku sii wado waa maxamed xasan sheekh maxamed juba somsa tv gabiley